أنا ونكس كسر هذا حق عالم كسر قد بنه تعال قستا ورق عالم جي دبلوماسي ده جوا وين أنا ديسو قد بده نعهر أديك وحكم من نغان دهنا تلقى ترجع أسوي بس ده قلب قم بالترجع جوا هنا أي كم دين كان تعال الله يديرا ده كلي أدقال كأبر بريجي ديرا ده أدقال كقرصو ده جا أمريكا وكفانة جوا إندونيا أفتون تدور رابتر يمين ده ديرا هن ودور تي تلقى ترجع ولا دهروجي وديرها كلي لو قدريو إرادة ردود أغوان كران ديرها قرسو ديغا وديار قروبا شرملك إيا قادة حيرادة سارنايد لوفين تميلا تريغ إيا لغو سوروغي ترغيغا تري ساند كالبادي كوني لحي تمانكي كاد مرغي ترغو بلابي ورديس إيا وقويغا سوريا وقميها شرملك أولف شالس إيا سبتدي دفاعي كورك وين إيا لوفين تدفاع ترغيغا waxaan jarmalka ay ku dhawaaqday qalabka military ugu weynaa ee ka badan 10 sano oo Turkiga ay ka iibinayso iyadoo ay sabab u gadhigtay xubinimada labada dal ee Spain-ka iyo NATO ra'iisul wasaaraha jarmalka ayaa hadalka ka sheegay Istanbul kadib wadahadal ay yeesheen madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan Turkiga oo xubin ka tirsan NATO waxaana sababta markaas aan u gaarno go'aan muhiim ah tan waa arrinta la xidhiidha hubka cusub Charles ayaa ku sheegay shir jaraa'id oo soo wadajiray oo qabteen madaxweynaha Turkiga jarmalku waxa ay sheegay in ka badan 100 milyan oo euro waa dhoofinta military ee Turkiga inta lagu guda jiray sanadkan qalabka military ee Jarmalka ay ogolaatay in laga iibiyo Turkiga waxa ugu muhiimsan 40 diyaaradood oo ay Eurofighter Typhoon isagoo orfidiyana dalalka Erdogan iyo Mohamed Ali Sholis dadaalkiisa uu ku doonayo in laga qaado xiriirada Jarmalku ay ku soo rogtay iibka difaaca Turkiga karaan rabitaanka Turkiga inuu iibsado 40 diyaaradood oo ah Eurofighter Typhoon oo loo arkay diyaarada dagaalka ee ku dhisan jeelka 4.5 oo ka hooseeya jeelka 5aad balse diyaaradaha loo qadariyo nooca diyaaradaha sareenta military ee ugu weyn oo hore u qaatay rikoorka ay ku beddeleen diyaarada F-22 ee Mareykanka ugu caansan Scholz ayaa muuqday inuu farantay in Turkiga la keeno diyaaradahani diyaarada dagaalka ee Eurofighter Typhoon ayuu xadisay Spice 4 wadan oo Yurub ah oo kala Jarmalka Ingiriiska Spain iyo Talyaaniga sanadkii hore Ankara ayaa sheegtay in ay aad u daneeyso in ay hesho diyaaradan dagaalka balse inta lagu jiray shirka jaraa'id madaxweynaha Turkiga iyo ra'iisul wasaaraha ee Jarmalka ay waxay u muuqatay sida ay ugu kala qaybsan yihiin aragtida ee dagaalka bariga dhexe iyo Gaza Turkiga ayaa dhaleeciyay ololaha military xasuuqay ee Israa'il ee ku wado Gaza iyo Lubnaan halka Berlin ay difaacdo waxay ku tilmaantay xaqa Israa'il ee u leedahay in ay isdifaacdo taas oo labada hoggaamiye ay ku celiyeen shirkooda jaraa'id waxaanu filaynaa in dhammaan jilayaasha siyaasadda ay qaadaan tallaabooyin lagu joojinayo siyaasadda gardarrada ee Israa'il ay u madaxweynaha Turkiga iyadoo cambaareeyay xasuuqa ee Israa'il ka wada dhulka Falastiiniinta iyo weerarada Lubnaan Scholz ayaa dhinkiisa yidhi Jarmalku ma dhexgelinayo in eedeymaha xasuuqa ay tahay mid sharci ah balse kadib wuxuu ku baaqay in xabad joojin la sameeyo Turkigu wuxuu ka mid ahaa iibsadaha ugu weyn ee qalabka military ee Jarmalka balse ogolaanshaha dhoofintan ayay jirtay Berlin tan iyo afkambigii dhicisoobay ee Turkiga iyo sidoo kale weerarada ee dagaalka Turkigu uga bilaabay qoyga Suuriya 2016-kii dhoofinta qalabkan military ee Jarmalka ayaa tii ugu badnayd tan iyo 2019-kii waxaana qalabkan ka mid ah gaarsiinta Turkiga ilaa iyo 28 gantaal oo gantaalada badda ee Torpedo iyo ilaa iyo 101 gantaal oo gantaalada Lahagayo iyadoo dalka Turkigu uu muuqday inuu ka tanaasulay talabka muddo badan uu ka raadinayay inuu ku iibsado diyaarada F-16 ee Mareykanka haddaba maxay tahay sababta Turkigu uu doortay inuu iibsado diyaaradaha Eurofighter Typhoon ee Yurub muhiimadduna waa ciwaankan hortiina yaala oo lagu sheegay F-22 Raptor Turkigu wuxuu ku dhow yahay inuu helo diyaaradaha dagaalka oo soo riday diyaaradaha xatooyada ah ee qarsoodiga ee Mareykanka ciyaaraha gobolka Mareykanka ayaa u diiday Turkiga inuu helo diyaaradda F-35 ee qarsoodiga Turkiguna waxa uu ka shaqeynayaa daraasad farsamo si uu u iibsado diyaaradaha kale ee dagaalka balse iyadoo dhammaan xubnaha kale ee Yurub ay ogolaadeen iibka diyaaradahani Jarmalka ayaa hore u diiday in Turkiga laga iibiyo diyaaradahani taas oo hadda ogolaanshaheedu ay ka dhigan tahay in qorshahan uu hirgalay tanta Turkiga ee iibsiga diyaaradaha Eurofighter ayaa timi kadib hanaan dheer oo soo jeetamay oo ku saabsan Mareyka oo ka cagajiday in Turkiga uu ka iibiyo diyaaradda F-16 kaas oo ansixiyay Kongareeska Mareykanka horaantii sanadkani markii Turkiga ay ogolaatay xubinimada Sweden ee NATO si kastaba ha noqotee
بلوك دبترق عسر اسمه أراعي إيب كديرها أي يورو فايتر وعنو بان تيساب تطرق قدرت ديرها أي يورو فايتر تيفون إنا يين ساباني صوص عدا ترق عسكو إلا لنا يا ترق عكور قاد الددال كيس أودوني إنو كعوشي أودي سدقالك إعركا كاد مركي قريكو إحفال تميان ترق إلو ريكتي تفعاد كمدا ديرها شيلهان ودقمع ديرها أي يورو waa diirada rafaal ee Faransiiska yelkeeda diirada Euro fighter iyo loo tixgeliyo in ay leeyihiin sumcad ka wanaagsan diirada Faransiiska turku wuxuu baahan yahay Euro fighter si ay ugu beddelaan hanaanka ee kasaarada diirada F-35 iyada turku sidoo kale uu sii wado dhismaha diiradiisa jeelka shanaad ee Khan khubaradu waxay aaminsan yihiin in helista diirada dagaalka Euro fighter ay xoojin doonto ciidamada ee Turkiga kuwaas hadda la kulmaya caqabadaha diirada duqoobay ee F-16 iyo sidoo kale dadaalka Mareykanku doonayo inuu ku hubeeyo Greega inta waxa dheer inkastoo jeelka shanaad ee diiraha qarsoodiga uu noqon lahaa mid ku habboon ciidamada cirka ee Turkiga sida markii hore loo qorsheeyay Euro Typhoon sidoo kale waa xoog lagu xisaabtamo oo haysta awood ka ballaaran mararka qaarkood diirada F-22 Raptor ee qarsoodiga ee Mareykanka in ka badan 10 sano ka hor diiraha dagaalka sare ee Mareykanka F-22 iyo loo tixgelinayo jadka ugu xoogga badan ee adduunka sababta sifooyinkooda qarsoodiga ah waa noocyada ugu horreeyay ee dunida la dhisay iyo farsamooyinkooda ee dareenka balse waxaa badalay diyaarada 4-5 ee Jarmalka ee Typhoon markay si lama filaan ay u burburiyeen mid ka mid ah diyaaradaha dagaalka qarsoodiga ah ee Mareykanka burburkan wuxuu ka dhacay dhoolatus hawada ah ciidamada cirka ee Mareykanka karaana dhoolatuska ugu weyn ciidamada cirka ee Mareykanka ee loo yaqaan calanka cas oo ka dhacay Alaska 2012kii leylagan ee calanka cas ayaa tababar dagaal oo hawada sare oo lagu tijaabiyay diirada casriga ah dhowrkii sanaba hal mar iyadoo loo akaysiyo isku dhacyo toosa u dhaxeeya Mareykanka iyo sidoo kale wadamada cadawgeysa waxaana ka qayb gala dhowr dal oo xulufa la Mareykanka iyadoo si toosa loo tijaabiyo awoodaha dagaalka oo ay ku dagaalamaan diirada oo hubaysan isku soo wada duba 2012kii leyligan Jarmalka ayaa ka qayb qaatay iyadoo soo diray 8 diyaaradood oo ah Euro fighter Typhoon dagaalka ee loo yaqaan dogfight ee u dhaxeeya hawada sare Typhoon iyo sidoo kale Raptor ayaa waxa dhacay natiijo lama filaan ah diyaarada dagaalka Jarmalka ayaa toogtay mid ka mid ah diyaaradaha Mareykanka F-22 Raptor iyadoo dhaawac uu soo gaadhay tan ma ahayn markii ugu horreysay ee diyaarada loo qadariyo ku ugu weyn ee qarsoodiga ee caalamka ay dhadhamiso qaraarkani dabcaantiina ka hor dhoolatuskani isla diyaarada Mareykanka F-22 Raptor ayaa sidoo kale hore looga adkaaday dagaalka eeyaha ee hawada sare oo ay ugu adkaadeen diyaarada AA-18G waa diyaarada dagaalka elektroniga ah iyo noocyada diyaarada Euro fighter Typhoon iyada diyaaradahan ay hormariyeen Jarmalka Ingiriiska Spain iyo Talyaanigu sidaas ay ku noqdeen waa diyaaradaad oo lagu xisaabtamo waxaa sidoo kale xusid mudan in isla waqti ay soo baxeen isla diyaarada F-22 iyo sidoo kale diyaaradaha ee Euro fighter Typhoon mid ka mid ah duuliyaasha diyaarada Euro fighter ayaa wariyaasha ugu sheegay bandhig military in diyaaradoodu kaliya aysan ka sarreyn diyaaradaha Mareykanka F-22 balse sidoo kale ay ka fiicnaayeen qaybo badan marka loo eego tiknoolajiyada militariga iyadoo aysan diyaaradaha Mareykanka qarsoodiga aysan lahayn haamaha shidaalka ee dibadda waxaa sidoo kale diyaaradaha jeelka 4 ay ka sarreeyaan nooca jeelka shanaad ee Mareykanka bombooyinka ay adeegsan karaan dhinaca garbaha intaa waxaa dheer ugu muhiimsan diyaarahan ee Euro fighter Typhoon waa diyaarada kaliya ee loo qadariyo in raadaradoodu ogaan karaan diyaarada qarsoodiga markay soo gaadhaan masaafo u jirta 50 kilometer gaar ahaan haddii diyaarada ee qarsoodiga ay tahay diyaarad weyn sida diyaarada F-22 qaybtan warbixinada caalamka naga intaan xogaha kale idin aanba qaadi doono noola kulantee sidaad waa shaxgaan iyo xogaha kale daqiiqad kasta ha ilaawin la garaynta muuqaalkan iyo subscribe-ka xogta Shiina noola kulantee.